maanta waxaan galaynaa mowduuc aad u xiiso badan oo dad badan ay xiiseeyaan laakiin sidoo kale laga boqo qaybaha sixirka ee dunida laga yaqaan waxaan ka hadli doonaa 4 nooc black magic sixirka madow sixrul fircoon sixru kaabala iyo sixru fodo waxaan si kooban u sharxi doonaa sida uu mid kasta u dhaco iyo waxa laga aaminsan yahay black magic sixirka madow black magic waa nooca ugu caansan ee sixirka sidoo uu dhaco sixirkan badanaa waxa lagu sameeyaa waxa qofka laga helay oo kale sida timaha dharka ama sawir hadii laga hayo magaca qofka oo lagu sameyn karaa ama waxa uu si toos ah ula xiriiray saaxirku wuxuu sameeyaa ducooyin ama ereyo qarsoon kadib wuxuu isku dayaa inuu la xiriiro jinniyo ama awoodo aan la arki karin markaas waxa la aaminsan yahay sixirku inuu kala fogeeyo laba qof oo lamaana ah inay isnacaan ama mararka qaar la isjeclisiyo laba qof kamid ah ayaa qofka kala neceb kii necba ayaa la jeclisiinayaa kii uu necba waxa uu keenaa mararka qaar cabsi iyo walbahaar sidoo kale wuxuu keenaa xanuun aan la fahmi karin mararka qaarna wuxuu isku bedelaa qaatil dilaa laakiin islaamka waxa la rumaysan yahay in wax walba ay ku dhacaan idanka alle sixirkuna uusan awood lahayn isagoo aan alla ogolaanina wax dhiba ma keeni karo abo sixrul fircooni tani waa sixirka lagu yaqaanay xilligii fircoon iyo nabi muuse saaxiriintii fircoon waxay isticmaali jireen ama isticmaaleen waqtigii xarko dhuuban oo dhulka la dhigo ulo gudaha laga buuxiyo wax dhaqdhaqaaq sameeya iyo farsamooyin indhaha lagu khiyaameeyo marka dadka la tuso waxay u muuqan jireen in xarkuhu ay yihiin masas dhaqaaqaya shay dhaqaaq sameynaya laakiin dab ahaantii waa illusion khiyaano muuqaal markii nabi muuse calayhi salaam uu ushiisa tuuray waxay isku bedeshay mas dhab ah oo liqday khiyaanadoodii taasi waxay cadeynaysaa in waxa ay sameeyeen ay ahaayeen farsamo khiyaano ee ma ahin awood dhaba sixirkuna sidiisaba awood dhab ah ma aha waa wax kaliya shaydaan iyo cid uu gargaaraysa ay sameeyaan sixru kaabala waa nidaam ruuxiya iyo falsafad oo kamid ah dhaqamada yuhuuda qaar kamid ah dadku waxay isticmaalaan tirooyin gaar ah numerology calaamado qarsoon xarfaha magacyada oo la isku daro si tamarta ruuxiga loo sameeyo waxay aaminsan yihiin in magaca iyo lambarada ay saameyn ku leeyihiin nolosha qofka laakiin waxa muhiim ah kaabala badankiisu waa falsafad iyo aqoon ruuxiya manaha sixir isku mid ah oo dadka wax lagu waxyeeleyn karo inkastoo koox yar ay si khaldan u fasiraan sixru fodo waa dhaqan ka soo baxay inta badan galbeedka Afrika gaar ahaan wadamada Benin iyo Togo waxa ku jira ducooyin iyo heeso isku dhex jira xaflado ruuxi ah iyo calaamado qofka lagu matalo sida aroosadu qaar waxay aaminsan yihiin in ruuxda la baro ama la xiriyo si wax loo sameeyo markii uu ku faafay inta badan galbeedka Afrika wuxuu si faafay ilaa America wuxuu isku bedelay isku dar diin dhaqan iyo aaminaad ruuxiya laakiin islaamka waxa loo diidaa in la gargaarsado waxaan alla ahayn inkastoo sixirka foodo uu sixir yahay haddana waxa ku jira caadooyin iyo dhaqan ay leeyihiin dadka galbeedka Afrika ka soo jeeda inta badan laakiin muslim ahaan waxaan aaminsanahay in wax kasta ay ku jiraan qacanta Allah